ima galo jacayl haa anigu ima galo jacayl kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday sirtii jacaylkaygii dhammaan iftiinka noloshayda waxaan u haystay inaan jacayl la'aantiisa aan farxadda adduunka heli karo balse taasi ma dhicin dhammaystirka farxaddayda ma ahayn mid aan anigu gacanta ku hayay nasiib wanaagse waxaan marar badan aan isku dayay inaan mar uun gacanta ku dhigi doono ilaa heerkii aan anigu ku qanacsanaa marka laga soo tago farxadda ay waalidkayga isiiyaan barbaarinta quruxda badan waxbarasho heerkeedii ugu sareysay koolkoolin aan waxaan ku doorsaday aysan jirin intaba waa mid aan u arkayay inaan anigu dheeraa dadkan adduunyada jooga haddana waxaan dareemi jiray in weli ay farxad iga maqneed mar waliba oo lagu soo hadal qaado jacayl kolba intaan dhinac fiiriyo ayaan qosol aan iheenin dhagka siiyaa saaxiibadeyda badankood waa kuwa igula kaftama in lamaanaheega aan si gaar ah u bari doono maalin aan maanta ahayn anigu warkooda uma qaadi jirin waana ka yaxyixi jiray iyaguna waxay ii soo qaataan tusaalooyin badan oo ay doonayaan inaan mar uun faraha la galo arrimaha la xiriira jacaylka haa fiiri hebelkii aad xaafadda wada degnaan jirteen waa kaa maanta waa bukaan socod waxaana kaaga sii daran gabadhii aad iskuulka isla dhigan jirteen goormaa kugu dambeysay waxay sariirta la jiifta waa jacayl haa waa jacayl aniguna waxaan ugu jawaabi jiray ogow aniga kuwaasi lama mid ihi waxaan ahay qof danteeda taqaano haa danteeda waan garanayaa ima galo jacayl haa anigu ima galo jacayl waqtiga quruxda badan ee aan ku soo qaatay waxbarashadeeda mooyee wax kale ma aysan ii muuqan anigu waxay dhalintu xaafadda aan wada degannahay igu tilmaami jireen gabar degan dabeecad wanaagsan alla qurux uu siiyey heerar qurux badan ayaan ku soo qaatay waxbarashadeeda balse kolkii aan bilaaway heerka koowaad ee jaamacadda waxaan isbaranay dhalinyaro isugu jira hablo iyo wiilal intaasi ay noo joogto daawadayaal qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday sirtii jacaylkaygii